halkan iyo wax magaalada Burcu xarunta gobolka Togdheer waxa saaka laga dafray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalka 8aad ee dugsiga hoose iyadoo guud ahaan ba gobolka Togdheer ay saaka u fadhiisanayaan arday dhan 6,027 arday iyo sidoo kale 3,400 goobood oo ka tirsan gobolka Togdheer gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Ibrahim Digaale ayaa faahfaahin ka bixiyay ardayda imtixaanka u fadhiisanaysay sidoo kale goobaha kala duwan ay ku galayaan isla markaana la dardaarmay ardaydaasi waxaynu halkan saaka u joognaa daahfurka imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada 4aad iyo fasalada 8aad ee ka socda guud ahaan dalka kana waa goobta Sheekh Bashiir gobolka Togdheer waxa ardayda u fadhiisanaya 6,027 arday 3,500 arday waxa ay ka baxayaan dugsiga hoose dhexe halka secondary-gana ay u fadhiyaan 2,500 arday guud ahaan gobolka Togdheer waxa imtixaanaadka looga fadhiyaa 3,400 goobood oo 18 kamid ah yihiin secondary oo ku kala fariiqsan dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer ayuu saacadda si caadi ugu bilaabmayaa imtixaanaadku ardayda waxaan ku baraarujinayaa inay si degan imtixaanaadka uga shaqeystaan iskana ilaaliyaan wax kasta oo khalkhal ku keenaya waxaani ma aha wax sabada laga keenay waa wixii ay ardaydu soo baratay iyaguna dhankooda waxa halkaasi hadalka iska daba qaatay isla markaana ardaydaasi uga bariyay alle inuu fududeeyo imtixaanka gudoomiyaha gobolka Togdheer taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda oo halkaasi uga daafuray ardaydan saaka u fadhiisanaysay imtixaanka in imtixaankii shahaadiga ahaa guud ahaan qaranka saaka loo fariisto gaar ahaan gobolka Togdheer waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay in maanta halkan ay soo gaadhaan ardayda gobolka Togdheer imtixaankoodana maanta ay u fariistaan mudane wasiir aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa farxadna way noo tahay saaka inaad noo daafurtaan imtixaankii shahaadiga ahaa guud ahaan qaranka loo fariisanayay gaar ahaan gobolka Togdheer farxad bay noo tahay inaad maanta noo daafurtaan insha allahu tacaala ardayda waxaan u rajaynayaa sidii lagu yaqaanay gobolka Togdheer xaruntii waxbarashada in guul baan u rajaynayaa biidnillaahi alkariim iyo kaalmihii wax ku oolka ahaa ay ka soo hoyaan waxaynu daafurnay oo aad ogsoonaydeen arrintii kaarbixinta ee gobolka Togdheer oo socota ayay tanna dee noo timid iyaduna waa mustaqbalkeennii iyo horusocodkeennii weeye waa ardaydeennii waxay ku soo dadaaliyeen runtii gudoomiyaha gobolka xagga waxbarashada ayaanu xiriir lahayn xalay iyo habeen hore kamaadna seexalsaan ciidanka u diyaar garaynayni waad ogtiin ciidankii inuu ku maqan yahay howlaha gaarkee hore iyo kii amnigeed ay noo socday ayay ku maqnaayeen tanna waxay noqotay inaan buuxino kaalmihii iyo goobihiiba way noo suurto gashay inaan goob walba intii loogu talagalay inay saaka ku diyaar yihiin waa ku faraxsannahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin marka labaad waxaan hambalyeynayaa ardayda nasiibka u heshay in imtixaanka shahaadiga ay u fadhiistaan waxay ogaateen arday wal oo imtixaan fadhiistaba inuu jiro inaanba inay isku daa yihiin waa fursad ah marka waa fursad qaaliya weeye hadii jeer imtixaanadu waxay iska leeyihiin warwar bay iska leeyihiin imtixaan oo dhame warwar buu leeyihiin marka waxaan runtii aan ku leeyahay ardayda waxba warwar haysgelinina imtixaanku wax kale mee waxa weeye waa qiimeyn wixii aad soo barateen waxaan rajeynayaa si fiican soo barateen markaa si wanaagsan baa uga bixi doonta markaa wax warwarayaanu idin gelinin mararka qaarkood haddii su-aalo adag idin ku soo baxaan wakhtigiin oo dhan yaanu ku qaadanay sidii su-aasha uga jawaabi lahaydeen ka gudba kuwa fudud u gudba imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare waa nasiib wanaag waxaa kaloo inoo furaa kaar qaadashadii doorashada lagu gelayay waa dadaal waa nabadgelyo waa horumar labaduba sidaa la sheegay dad fara badan ayaa nasiib u helin inay imtixaamadan u fadhiistaan dad reer Soomaalilana oo u diyaar ahaa iyo ardayntan Togdheer in leega oo u diyaar ahayd inay imtixaanada galaan ayaan saaka gelayn taasna nasiib darraan ku tilmaamaynaa nin walba tacabkuu soo galay uu doonayo inuu gudbiyo oo shahaad ku qaato oo ama jaamacad ku sii gala ama shaqo tago ayay kuwaasuna la mid noqon lahaayeen marka waxaan idin leenahay reer Togdheer hambalyo ardayda hambalyo
hambaliyo wasaaradda tacliinta iyo gudiga tacliinta iyo gudoonka tacliinta gobolka Togdheer way idinku hambalyeynaynaa. Waa munaasabad qaali ah sideedaba waxaan doonayaa in aanu weynaan idhaahdo waxa bini'aadmiga mustaqbalkiisa uu ku jiro ee laga shaqaynayo ee loo halgamaya waxa weeye waa quruxda iyo dhallinyarada imtixaanaadka gelaysa aynu saaka halkan isku aragno. Waalidiinta laba u kala baxaanoon midna waalidku si wanaagsan buu soo shaqeeyaayo ilmihiisa wuxuu kula soo dadaalaa inuu maxaanku rahda islaana wax u barto. Waa munaasabad aad u qurux badan. Ardadana waan hambalyeynayna waxaan leenaa allah idiin hawl yaraayo idinkuna imtixaanka istajiya aad iyo aadna uga howlgala inaa imtixaanka natiijooyin wanaagsan keentaan. Aad baan idin hambalyeynaynaa. Nuux maxamed cabdi iyo maxamed tokyo telefishka codka bariga afrika bro. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية طبعاً بات كوش بنكرتها لبات طبعاً بات كوش بنكرتها